iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo isdaba joog ah oo qaarkood lala bartilmaameedsaday meelaha ay bulshadu ku badan tahay ayaa taliska ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidaba ay soo bandhigeen dhalinyaro lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. taliska ciidamada booliiska ayaa sheegay in dhalinyaradani ay weeraro kala gadisan ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. afhayeenka ciidamada booliiska Maxamed Cumar Madaale ayaa warbaahinta u sheegay in raggana ay ku soo qabteen howlgalo ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah magaalada Muqdisho, isagoona faahfaahin dheer ka bixiyay waxa uu yiri habeen hore oo bisha 12 saacadu markay 24 daqiiqadood waxay bam ku tuureen meel kafee laga cab oo ay dad ku fiidsanayeen xero ciidanna ma ahayn dadka ay sheegaan inay la dirirayaan ma joogin waxaana ku dhintay halkaas 2 qof waxaana ku dhaawacmay 6 waa Ex Hotel Janaale oo ku yaala degmada Waabir shalay 13 bisho ahayd sidoo kale suuqa Bakaaraha waxay ku tuureen bam gacmeed 2 dhimatay 12 waa ku dhaawacmay Fuad Shobla Cafe